kulan wanaagsan daawadayaal dhegeystayaal meel kasto aad nagala socotaan halkan waa goobjoog ku soo dhawaada barnaamijkan taxanaha inoo ahaa ee gaarka ah oo aynu ku eegayno arrimaha badqabka barnaamijkan waxaynu diiradda ku saareynaa arrinta ku saabsan qalalaasaha dhinaca jinsiga sidee ayaa looga badbaadin karaa caruurta gaar ahaan gabdhaha arrintaas waxaa igala qayb galaya barnaamijka oo ila falanqayn doona cabdisalaam maxamuud xabiib oo baahda waxbarashada kamid ah sheekh cabdulaahi axmed garuun oo culimmada soomaaliyeed kamid ah saalax ismaan qaasim oo isna baahda waxbarashada nuurto maxamed cadow oo baahda waxbarashada ka tirsan gaar ahaana maamulaha dugsiga gabdhaha agoonta ee boondheere dhammaantiin kusoo dhawaada anigoo ah aweys xaji nuur aweys ar ayaa barnaamijka idinla socodsiin doona waxaan rabaa inaan ka bilaabo nuurto dunida oo dhan waxaa ka dhaca khalalaasaha dhinaca jinsiga ama xadgudubka jinsiga ah arrintaas sidee maskaxiyan qofka uu ku dhacay uu u saameynaya bismillahi raxmaan raxiim genderka ama jinsiga waxaan u naqaanaa annaga sidaa u fahamsanahay waxa waaye kala duwanaashaha bini aadanka uu ilaahay u sameeyey sida rag iyo dumar fahamkeyga qalalaasahan waxa waaye in ay awoodahooda iyo waxqabadkooda iyo xuquuqiyaadkooda siday si siman ay wax wada qaybsan lahaayeen haddii ahaan lahayd shaqada haddii ahaan lahayd fikirka talada siday aniga fikirkeyga la tahay aan u fahmay saas waaye waxay iga fikir doonaayeen waxaan siinayaa cabdisalaan aan siinayaa cabdisalaan waxaa jira in haweenka dunida sida la sheegay 35% tusaale ahaan ay la kulmaan tacaddi oo dhinaca jirka ah inay la kulmaan tacaddigaas maskaxiyan siduu u saameynaya waa maasan tahay aweys waxaan la yidhaahdo g b v ga horta waa gender based violence waa in qofka dhibaato lagu geysto iyadoo lagu salaynayo jinsiga uu yahay yacni haweentoo kaleeto in haween darteed loo dhibaateeyo marka dhibaatada micnaha haweenka ay qabaan sida hadda aa sheegtay waaye oo waxaan ku irahdaa ay la kulmaan dareen ahaan marka waa way isbedeleysaa qofku haddii uu la kulmo tacadiyada oo maxaan ku irahdaa iyadoo jinsigeeda loo fiirinayo tusaaleo kaleeto waxaa ka mid a dhibaatooyinka dhanka jinsiga ah kufsigaoo kaleeto haddii loo geysto waxaa kaloo ka mid a guurka qasabka ah oo kale forced marriage waxaa loo sameynaa inay gabar tahay darteed baa loo qasbayaa psychology ahaan in maxaan ku irahdaa loo liido oo dheyraado haween baa tahay waxsoo kaleeto waxaasoo dhan waxay soo hoos galayaan g b v ga marka dareenka qofkaas wuxuu dareemaya yacni in loo takooray jinsigaas uu ilaahay uu ka dhigay ama nin ama naal uu ka dhigay marka maskaxiyan marka maskaxiyan si oo aan caadi ahayn ay u dhaawacaysaa oo qofka wuxuu dareemayaa micnaha in la takooray ayuu dareemayaa wuxuu la noolaanayaa welwel oo maxaan ku irahdaa dhex yariira ahaanshiyihiisa ayuu la noolaanaa marka sheekh cabdulaahi maxay annaga diinteena islaamka ah ka qabtaa qof in loo takooro ama loo waxyeeleeyo lab ama dhadig wixii ilaahay sida uu u abuuray in lagu takooro ama tacadiga loo geysanayo ha noqoto in la jirdilo ha noqoto xuquuqdiisii qayb ka mid ah ama dhammaanteed in laga hor istaago ha noqoto in qofkaas sumcaddiisii ama magaciisii la waxyeeleeyo marka si uun in loogu waxyeeleeyo qofka uu yahay darteed diinteenu maxay ka qabtaa runtii diinteenu ma ogolo xadgudubkaas in qof dhibaato lagu geysto iyadoo mataqaanaa si gaar ah waxaana bini aadamka ilahay wuu wada karaamay dhammaantiis walaqad karabnaa bini aadama ilaahay sidaas buu leeyahay rag iyo dumarba uu dad wada karaamaysan waay oo xuquuqda uu kan uu leeyahay oo inuu xaq u noolaado xuquuqda uu kan leeyahay oo inuu waxaysto xuquuqda uu kan leeyahay yacni xuquuqdaas wada leh marka in qof si xuquuqdiisa loogu xadgudbo ama la takooro ama la yidhaahdo masalanba hadda iyadoo la hadlayo kale iyadoo waxyaaba hadda waxba aysan dadku ka dhiganayn adiga dumaraa tahay aamus la yidhaahdo waxay kamid tahay takoorka bay kamid noqonaysa waa meesha ugu hooseysa haddii takoorka uu gaaro in yacni masalanba hadda wiilashii oo kale waxbarashadii uu geeyo qofka waalidkiisa oo gabdhihii uusan geyn oo adiga gabaraate iska joog uu yidhaahdo waxay kamid tahay takoorka bay kamid tahay
diinteen islaamkan waxay qabtaa waalidka kasoo bilow inuu caruurtiisan u cadaalad sameeyo, bulshadu sidaasoo kale cadaaladaas u sameyso cidna takoorin, macalinku wax goobta waxbarashada marka la joogo aan gabadha iyo si gaara loo takoorin oo cadaaladii loo sameeyo. Marka waxa weeye bal waxay diinteenu kusii tirtirsiinaysaa. Nabigu wuxuu leeyahy salawatullahi wasalaamu calayh, qofkii gabdhaha yani arintoodaas wax ka qabta oo si wanaagsan u barbaariya oo yani gacan siiya oo sidaas amba waalid ah ama qof goob xanaana joogto sida hadda maamunuurta oo kale ah oo sidaa ixsaan u sameeya, ixsaankaas inuu janno ku galayo. Macnaha kunna lahu xijaaban min annaar ba uleeyahy, sitran min annaar, macnaha naarta bay uga noqonayaan xijaab, macnaha janno u gala waa macnaheedu. Marka bal waxaa lagu gaarayaa haddii wanaag loo sameeyo, faa'iidaasaa lagu gaarayaa. Waxaa halkaas ka dareemaysaa marka haddii la dhibaateeyana dhibaato kale ayaa lagu gaarayaa. Cabdisalaam, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Saalax, aan yidhahdaa Saalax Cismaan Qaasim, tacadiga raggana way la kulmi karaan oo dhexdooda ay maxaa la yidhahdaa tacadigu u ka yimaadaa ay iskala kulmaan, dumarkay kala kulmi karaan, maxaa la yidhahdaa dumarkana sidoo kale raggay kala kulmi karaan dhexdoodana way, laakiin waxa ugu badan waxa waaye dumarka waaye oo markasta dhibka ayagaa u nugul ayaguna ku badan yahay. Hadda tacadiyada haddii la tiriyo maxaa la dhahay ragga iyo dumarka ku badnaanaya. Marka sidaas darteed sidee suurtagal ku noqonaysaa in gabadhu ay ammaan ku hesho guriga, in ay ammaan ku hesho goobaha ganacsiga, shaqooyinka, waxbarashada, sidee suurtagal ku tahay? Bismillah, horta tacadigu waa fara badan yahay. Waa sida aa sheegtay, gabadhani waxay ammaan ku helaysaa guriga haddii wacyigelin badan la sameeyo waalidiinta oo kale. Kolley xagga waalidiinta way badbaadinayaan, xagga waxbarashadana in macalimiinta takoorin gabar waaye dhihin oo dhan walba ay ka fiiriyaan waxbarashadeeda, wiilasha iyo gabdhahana in macnaha in wiilasha u eexanin oo cadaalad darre ay sameynin oo dhanka wiil ninkaan 100 waaye gabadhana 100 waaye dhihin. Marka waxbarasho lagu jiro waa loo sameeyaa waxbarashada. Meelaha tacadiga ugu badan yahayna waxaa ka mid ah DBS-yada sida qaxootiga oo kale aad ugu badan, kufsiga barkayaasha sida kufsiga oo kale, iyo in gabdhihii oo kale in la shaqaaleeyo oo kale, oo barkayaasha oo kale dadka degan oo kale gabdhahooda guryo kale ay u shaqeeyaan, marka tacadigay ka mid tahay. Goobaha waxbarashadana in macalimiinta dhankaas oo macalimiinta xoogga saaraan inay kala horumarin wiilashii gabdhaha markay wax baranayaan. Markii waxbarashada laga hadlana, maamaha waxaa jirta oo ah gabar waxbaratay waa bulsho waxbaratay, gabdhaha aaday waxbartay IQ-ga oo gabdhaha oo maskaxda gabdhaha saaran iyo wiilasha isku mid maaha, laakiin waa haddii la dhiirigelin u baahan. Nuurto, tacadiga mararka qaarkood gabadha guriga ay kala kulanto ama gurigii waalidkeeda ha noqdo ama guriga ay maxaa la yidhahdaa sayigeeda ha noqdeen, mararka qaar wuu ka badan yahay in goobaha ganacsiga iyo maxaa la yidhahdaa shaqooyinka iyo waxbarashada wuu ka badan yahay. Sidee lagu yareyn karaa ama ugu yaraan loo joojin karaa? Waa sax, tacadiga guryaha kasoo bilaabanaya ee gabdhaha loo geysanayo wuu fara badan yahay. Marka loo fiiriyo kan wiilasha, waxaana jiidanayo in badan dhaqanka Soomaalida, gabadha waxaa laga yaabaa iyo wiilka guriga inayn u sinayn. Waxaa dhacdo in habeenkii gabadha dhalatay iyo habeenka wiilka dhashaba xataa waalidka isku farxad isku si aysan u ahayn soo dhaweyntiiba gabadha aan aad loo farxad iyo soo dhaweyn ay kala kulmin. Marka kale haddana waxaa dhici karto in la jaanqaadida guriga labada cunug ay kala fadli badnaadaan oo wiilka yaa yiri wiilka la yiraa gabadheen aan wax xushmad gaara iyo tixgelin aan guriga ayna kulahayn. Haddii lasoo gaaro haddana in shaqooyinka guriga in hooyada inay caawinto iyo shaqooyinka guriga iyo xoogsiinta ciidan u yimid guriga inay ahaato, laakiin aysan ahayn qadarinta wiilka u haysta inuu ku haysanin. Waxbarashadiiyaa la tegay iyadana sidoo kale in wiilka iskuulka ha aasto, meelaha mudan ha aasto, mustaqbalkiisa ha la baadi gooba la yiraahdo gabadha, laakiin la yiraahdo wiilka dharka u dhaq, weelka dhaq, qadada u diyaar, quraacda u diyaari. Marka haddii toobikyadaas alga aaday u ballaaran tahay in wiilka laga saramariyo gabdhaha, haddana alxamdulilaah waa soo kabanaynaa. Laakiin waxaa bulshadeena la rabaa wacyigelin fara badan in wiilkii gabadha xaqiiqatan way fahmeen. Hadda waalidiin badan
in saamanayn gabadh ay ka naxariis badan tahay wiilka, inay ka fahan fiican tahay, inay ka baaris basan tahay waalidka dhagan ugu shahay, inay ka aqoonta xataa sida macalinka uu sheegay xataa waxyaalo badan ay soo kordhin karto. Marka in marxaladaas sida hore waa laga duwan yahay hadda goobaha waxbarashada gabdhihii inta badan way imaanaya xoogaa, laakiin in la sii hadii aan kaa dhexgalo waxbarashada keliya maahane guriga haddii la joogo waxaa laga yaabaa hawsha xitaa inaysan u sinnayn ayagoo wax wada baranayo. Waxaa laga yaabaa markii waxbarashada laga yimaado wiilka maadaama uusan weli xilligii uu shaqayn lahaa gaarin, gabadha inay guriga ka shaqeyso laakiin asaga uu iska nasto, ilan hawl kalena uma taalo oo gabadha loo arko hawsha gurigaba hawl gabdheed leh inay tahay. Aad iyo aad waa arrinta aan sheegayo waaye inaynu u sinnayn. Waxaa laga rabaa marka hooyo walba inay aabo walba inay gurigooda ay ka bilaabato cadaaladda. Cadaalad darrada meeshaasay kaga soo bilaabata gabadha waa inay cadaaladda meesha ka bilaabato oo loo sameeyo jadwal shaqo. Maanta ayaa guriga nadaafadda iskale, maxamed aa iskale, beri caasha iskale, in hawsha loo qaybiyo, dhardhaqidii isla dhaqaana loo qaybiyo, markaas ayagoo walaalo ah siman isku xaquuq ah ee bulshada u arkaan isku xuquuq yihiin imaanaya. Laakiin marka horeba la yidhaahdo wiilkeyga maa weel dhaqaayo, naabax usoo dhaq weelka, weligood hataa wiilka ma ka dhaadhacsiin kartid bulshada. Saasay marka hore ku timid ilaa iyo aakhirkan way soconaysaa. Marka xadgudubki Xabiib, waxaan rabaa inaan weydiiyo Cabdisalaam Maxamuud Xabiib arrintan ku saabsan maxaa la yiraahdaa inaan loo sinnayn xitaa shaqada guriga, sidee loogu gudbi karaa? Wallaahi arrintan waxaa loogu gudbi karaa shaqada guriga. Marka la fiiriyo hadda ma jirto maxaan ku irahdaa meel ay diinteenu ay ku sheegayso in shaqada guriga ay leeyihiin gabdhaha oo keliya. Maxaa yeelay shaqooyinka hadda guriga laga qabto inta ugu badan waxaa waaye waa wax la wada wadaagi karo, waxayna ku xiran tahay waalidka. Annaga waalidiinteenu kale, aniga ahaan ka shaqsi ahaan markaan ka hadlo qoyskayga, gabdho u badan yahay, walaalahay inta ugu badan gabdho waaye, qaar iga weyn qaar iga yar. Oo maxaan ku irahdaa waxaa la sameeyaa yacni jadwal oo maxaan ku irahdaa shaqayn ah oo waxa howlaha guriga la qabanayo kale waagii aan la joogno waalidka. Subax alasay oo kaleeto in wiilka oo kale ama annagoo kale waxaa ku qornayn in aan aadno kawaanka, waan hilibka annaga aan doonno, waan aadno kadibna ayadu ay kariso. Marka micnaha waa wax la ogyahay waa subax markaa soo kacintaadan iskuulka aadin waxaa ku qasban tahay inaad doontid oo baxdid lacagta hooyo ka qaadid aad tagtid. Marka shaqada guriga waa in marka waxay ku xiran tahay hooyooyinka naftirkooda, hooyada naftirkeeda kow ayaan ka bilaabayaa, iyo waalidkaba inay arrintaas ay aad iyo aad ay ku tartansiiyaan. Haddii hooyadu ay tiraahdo adiga iyo gabadhan isku mid aad tihiin, hawsha guriga qabo waxaan qabo, aabahana uu ku raaco, waxaa waaye wax weynaa laga gaarayaa. Micnaha marka hooyooyinka marka ayaga inay iska bilaabaanaa la rabaa oo wacyigelintaas ay sameeyaan. Tusaale oo kaleeto waxaa jirto haddii maamada oo kaleeto umulisada ah, ayadaa umuliso ah haween waaye naftirkeeda, haddii tusaale qofka uu dhasho wiil uu dhasho kale waxay leedahay waxaa lagaa rabaa $25, haddii gabar u dhasho $20 lagaa rabaa ay leedahay. Marka maamooyinka naftirkooda ayaga waxaa laga rabaa inay micnaha ka qayb qaataan sidii gabdhaha kor loogu qaadi lahaa, ayaga naftirkoodana ay ka qayb qaataan runtii. Saalax, su-aashaan waxa waaye, waxaa la leeyahay 70 milyan oo gabar ah ayaa adduunka waxaa la guursaday xilli aysan weli diyaar u ahayn in la guursado, ama ha qaangaaraan ama yaysan qaangaarin, laakiin maskixiyan iyo jir ahaan iyo weli bisaylkaas inay guri dhaqdo ma gaarin. Waana dhibaato jirto oo qofkii waxaa laga yaabi lahaa markii uu gaaro xilligaas inuu go-aan fiican oo noloshiisa isaga u doori lahaa. Tacadiga noocaas asna see loogu gudbi karaa sleeb? Waxaa loogu gudbi karaa ustaadii tacadigaas. Horta badanaa waa aragnaa in gabdhaha qasab lagu guuriyo. Soomaalidana waxaa dhahdaa geedkii orod lagu koro ordaa lagu soo degaa. Badanaa gabdhahaas ayagoo yar la guursado ma la qabo, hal bil markay ugu badan tahay hal bilaa la qabaa. Waxaan dhihi lahaa gabdhaha marka u bislaadaan hala guursado, xilli ayagana go-aama ay gaari karaan, ay ogaan karaan wixii u qaldan iyo wixii san. Markay yaryihin maba fahamsanaba waxa inay fiican yihiin inay xun yihiin ma ogob. Marka dhaqitaankay waxuu u maleeyaanba wax fudud oo islamarkii way kasoo cararayaan. Waxaa arkaysaa heblaaga guriga joogtaa maxaa dhacay ninkii kasoo cararta. Inta badan wax soo cararaya waa ilmo yaryar. Marka dhibaatooyinka jara ay ka mid tahay tacadiyada loo geysto gabdhaha ay ka mid tahay ayagoo yar in lagu qasbo. Sheekh Cabdullaahi Xise, isla su-aashaas lagu xalin karaa oo maxaa la yidhaahdaa aan u heli karnaa gabdho iyo wiilal ayagoo guurka u bisil oo dhaqaale ahaan iyo maskax ahaan iyo jir ahaanba inay isguursadaan, sideen ku heli karnaa, lagu gaari karaa?
runtii arrintaas horta waxaa weeye waa arrin midna waa mid oo dhinac yacni dhaqan isaga xiran oo dadku waalidiinta qaar inay gabdhaha uun bixiyaan inkastoo ay hadda soo yaraatoy sidaa u jirin annaga hadda waxay dadka magaalada joogo kale waxaan filayaa waalidku wuxuu jecel yahay ilmihiisu inay wax bartaan ilaa yacni iskuulka u dhamayso hadday jaamacad dhamayn karta halkaa ay dhigato horumaruu la jecel yahay. Mushkiladda marka waxa uun lagu xalli karo waxaa weeye wacyigelin in caruurta loo sameeyo gaar ahaan gabdhaha oo xagga hooyada u badan oo waalidkii halkaa ku jiro wacyigelin loo sameeyo, horumarkeeda loo tilmaamo, la yidhaahdo inay mataqaana waxbarashadeeda dhamaysato, inaysan ordin, inay mas-uuliyad ma qaadi kartid, wax sidaa yacni in dhinacaas lagala soo maro. Laakiin waalidka haddana waxaan dareemaynaa gabadha iyadoo yar hadday ayadu wiil keensato oo aan gaarin 18 gaarin ama 14 ama 15 jirta waxaa weye waalidkii wuxuu mararka qaar ku qasbanaanayaa inuu siiyo, maxaa yeele hadduu diido yira ma aadan gaarin waxaa suuragala inay markaa la baxsato. Laakiin midda la rabo xalka waa inaysan waalidka xaggiisa ka imaan yacni soo jeedinta amba wax ku daridii amba wax ku qasbidii aysan waalidka xaggiisa ka imaan, oo waalidku uu ku wacgeliyo caruurtiisa, ku wacyigeliyo inay waxbarashadooda dhamaystaan, inay gaaraan xilli ay mas-uuliyad ay qaadi karaan ay gaaraan. Marka waa yacni waa bulshaduna sidaasoo kale inay fahamkaas guud qaadato oo dhalinyarada naftooda la yidhaahdo de cidda iyadoo dugsi dhexe ku jirta dhahaysa waa ku guursana warda waa wiil yaro asagana halkaa la dhigta wiilka naftiisa wacyigelinta la siiyo la yidhahdo adiga naftaada waxbarashadooda yacni mas-uuliyaddaas ma qaadi kartid heerka aa gaarto. Marka waalidiinta guri kasta inay wacyigelintaas ku jirto taas ayaa wax kamida waxyaaba lagu xalli kara. Nuurtu su-aal kale waxaan rabaa tacadiga waxaa kaloo noqon karaa in qofkan xubnihiisa la waxyeeleeyo gudniinka oo maxaa la yidhahdaa annaga aan fircooniga u naqaano ayaa dhibaato kale ah, sidee lagu xalin karaa? Gudniinka fircooniga waa dhibaato kale, waana dhaqankii soomaalida iyo afrikada meelo kamid ah waa wax dhaqan oo soo jireen oo hore u jiray. Inkastoo hadda sidii hore xoogaa laga soo roonaanayo oo hadda gudniinka ay u kala qaybiyaan gudniin sunni ah iyo mid sunni kabiir ah iyo mid fircoonihi u qaybinaya, macnaha kii sunnada ahaa oo gabadha hala dhiijiyo ha laga socdo iyo mid la yiraahdo fircooniga oo gabadhii ha la jarjaray dhibaato weyn loo gaarsiiyo. Mulasooyinkii iyo gabdhihii dhaqanka howlashaas qabanaya waxay keeneen mid kale u dhexeeyo ay leeyihiin waa sunni kabiir, wax yar in la taabto wax yar la qodobeeyo, dhibaatadiisana way ka dhibaato yartahay kii hore ee aada gabadha loo dhibaateynayo. Laakiin ka laftarkiisa toolmadii iyo dhibaatadii ku dhacayso dhibaatada way taagan tahay oo gabadha marxaladihii caadada markay ku dhacdo oo kale ay iskuulada imaan waayaan ama xaalad caafimaad darro gabdhihii waa xanuunsanay ay ku dhahayaan xanuun kale ma jiro caadaa ku dhacday, marka waa dhibaato uu gurnidkaas sameynaya gudniinka. Marka arrimahaas waa in wacyigelin badan laga sameeyo dumar ahaan weliba gabdhaha aada iyo aada iyo goobaha gudniinka arrintaas mar kale marka waxaad u aragtaa in wacyigelin la sameeyo xaaladahaasna sidii hore waa ka imaanay laakiin weli waa jiraa dhibka. Saalax, maxaa wacyigelinta intaas dheer oo aada xal u aragtaa? Horta gudniinka fircooniga totali in la joojiyaan aan ku talin lahaa, maadaama dhibaato badan geysto. Waxaad aragtaa isbitaalada waxaan aragnaa umulisooyinka aada ugu sheekeeyaan dhalitaanka markay dhalayaan dhibay ka maraan, iskuuladana waa aragnaa gabdho iska xanuunsan maxaa kugu dhaca keliyaha ay xanuunaya ku dhahayan. Marka waxaan dareemaynaa culeyska inuu ka jiro dhanka oo FGM-ka inuu ka jiraan dareemaynaa. Waxaa lagu xalin karaa in wacyigelin badan loo sameeyo waalidiinta, wacyigelin badan loo sameeyo waalidiinta. Waxaa jira dhaqamo ayeyaday basaana la yeelay oo ahaa jiro, marka waalidiinta xagga waalidiinta in la wacyigeliyo ayaa xal u arkaa loona sheego
dhibka gabadheeda markay ugubka tahay markay gabdhaha ugubka yihiin ay u dareen marka inta badan waxaa la qaliin waa lagu dhahaa marka xanuunka jira dhibkaasna waxaa keenay fircooniga keenay marka waxaan ku talin lahay wacyigelin badan in loo sameeyo waalidiinta dhalay caruurta Sheikh Cabdullaahi su-aal waxaa jirta tacadiga maadaama hadda aan leenahay rag iyo dumar buu ku dhici karaa oo qofkan in inuu gabar inay tahay ama inuu rag yahay dartiisa inay wax usoo gaaraan labadaba way ku imaan kartaa laakiin gabdhahiyaa badan inay gabdhaha tacadigu uu ku badnaado ma dhihi karnaa dhaqaalaha iyo ku tiirsanaanta ragga ayaa mararka qaarkood sabab kale ah ma dhihi karnaa aniga ma dhihi kara taas yacni dhinaca ma dhaqaale iyo inay gabadhu raggi ku tiirsan tahay waxa weye gabadha iyadoo dhaqaale leh nafsadeeda ayaa la dhibaatay karaa dhibaatooyinkuna waxay ka imaanayaan dhinacyo fara badan ayay ka imaanayaan oo bulshadii dhaqankeedii oo iyadu u aragtaba yacni meeshii ragga iyo dumarku waxyaaba badan diinteena islaamka waxaa la yidhaahdaa annisaau shaqaa'iqu rijaal macnaha ragga ayay la barbar yihiin oo waxa weeye waa noloshu kalama dhama waxa weeye waa halkaana waa loo baahan yahay halkaana waa loo yahay bal culayska nolosha ayagaaba u badan mar waa hooyo mar waa yacni walaal mar waxa weeye waxay noqonaysaa waxna aada iyo aada in loo ixtiraamo ayayba diinteena islaamka ku tilmaamaysaa laakiin dhaqamada waxaan dhihi karaa ani waxaan u tiiri karaa dhaqaalena uma tiiri karo si kale uma tiiri karo laakiin dhaqamo soo jireyn ah oo yacni soo yaraaday laakiin ka hor weliba islaamka ka horay aada u jireen diinteena islaamku ayagaa kor usoo qaaday yacni sharafta dumarka iyo xuquuqdooda iyo wax walba ayadaa kor usoo qaaday haddii ayada lagu dhaqmana cid ku xadgudub kartaa ma laha maxaa waa xadgudub kasta waxaa laga dhigay ciqaab adag baa la hor dhigay laakiin dhaqamadii oo weli haraadi iska jiro ayaa waxaa jira meelahaas mataqaanaa in yacni dumarkii waxoogaa hoos loo dhigayo meelaha qaar imaanaysa waxyaaba hadda la sheegayo tacadiga amba xadgudubkan kale oo dhanka jinsiga ah sidaasna waxyaaba ka imaana wey dhaqan xumo kusoo badanaysa dalka oo yacni daroogo iyo balaayo waxyaaba sadkood dadaan maankooda joogin qof caqli leh qof dumar ma ku xadgudbayo oo dareen garaadkiisu joogo laakiin qof ama yacni garaadkiisuba joogin oo daroogo isticmaalay ama markii horeba aan waxgarad ahayn oo iska maangaab ah ayuu ka imaan karaa xadgudub ka imaan karaa marka waxaan isleeyahay dhaqaale iyo ku tiirsanaan noocaasu waxa weeye dhaqaalahaas haddii gabartahana aabihii baa u haaya haddii ay guursatana ninkeedii u haaya haddii mataqaanaa mar kale ay tahana waaba boqoradba meel kastaba waxa weeye ayada cid ayaa waxau saaran yahay waajib in la masruufo laakiin wiilka intaasoo ma haysto fursadaa ma haysto cabdisalaan maxamuud aragtidaas maxaa adiga ka leedahay oo ah in dhaqaalaha iyo ku tiirsanaanta ragga ay mararka qaarkood soo dedejiso ama ay sabab u noqoto tacadi in gabdhihii uu ku dhaco horta arrintaas laba midaan u kala qaadaynaa oo mid oo yacni ma gabadha ayaa keeni dhaqaale daradeeda maa keeni karto mise wiilka dhaqaale la-aantiisa keeni karta naftirkiisa inuu dhib kaysto aniga waxaa aaminsana waxaa waaye in wiilka dhibka haysta oo ka guurka ku saabsan oo inuusan haysan dhaqaale inay keeni karto laakiin gabadha waxa u keenaya ugu weyn waxaa waaye oo dhibaatooyinkaas inta ugu badan ay ugu dhacayaan in awood ahaan ama xoog ahaan ay sida ilaahay uu abuuray dabiici ahaan inay ka liidato ee wiilka ay ka liidato oo xoog loo isticmaalayo yacni in loo isticmaalayo badi arrintaasi ay ku imaadaa oo qofkan haddii aa ka xoog badan tahay waxaa waaye awoodda u adeegsanaysaa marka waxaa la rabaa measures iyo talaabooyin iyo shuruuc oo xakameynaya xoogaas ay raggu leeyihiin oo dumarkeena dumarka ay u isticmaalayaan marka dhaqaalaha haddii la fiiriyo ayaga waayaba oo raggii dhankooda ayaa dhaqaale dara haysa dartood aan aaminsanaa aniga inay kaliftay inay waxyaabaha qaar ay ku kacaan oo haddii ay maanta heli lahaayeen lacag ama wax ay guur ku galaan ma ku dhaqaaqi lahayn runtii way gabagabadii aan joognaa hal su-aal aan rabaa dhammaantiin inaan idin wada weydiiyo oo si kooban aada uga jawaabtaan tacadiga dhacaya ee jinsiga ku saabsan ee hadda aan kasoo sheegnaynay maxaa tala ah oo aada ka bixin lahaydeen
si xal looga gaaro nuurtaan ka bilaabaa? Tacadiga inta badan wuxuu ku dhacaa iyo cadaalad darrada waxay ku imaanaysaa inta badan gabdhaha. Waxaan ku talin lahaa bulshada in wacyigelin badan laga sameeyo arrintaas, tan kale in awoodsiin badan loo sameeyo dumarka Soomaaliyeed. Sida hadda boobartiga ama dhaqaalaha lagu xakameynayo gabdhaha inay dhibaatada ay qaarkood u sababto, wiilkan iska raacdo iyadoo walaaltinimo u arkayso ama maanta caawa inay wax ka hesho laga yaabo inay isaga raacdo, ama gabadhaanoo guur gaarin duruufo nololeed inay isdhiibto iyadoo garaadkeeda dhinaca tayada waxbarashada ina jirin oo awoodda celinaheed aysan jirin, iyo qofka markay waxbarato xuduuda u yaalo. Gabdhaha waxbartay jaamacadaha dhameeya inta badan ma degdegaan. Ilmaha yeerka oo la duma inta badan garaadkooda ma gaarsiisno inay xaquuqdooda ku gorgortami karaan. War guursatida maxaa isiinaysaa, ma gaarin. Marka in waxyaalo kale ay ka dhaadhacsan tahay ilmahaas yeerkaa siyaabo kala duwan loo, marka gabdhaha in waxbarashadana laga kaabo, awoodsiin inay qofka markay kalsooni haysato, isku filanta aqligeeda, dhaqaale haysato, cid duumin karta ma jirto. Ninkan wuu iska dhicin kartaa, wax walbana way sameyn kartaa, xuquuqdeedana way ilaashan kartaa. Marka in gabdhaha mar walba la kaabo fikirkooda iyo awoodsiin xagga waxbarasho weliba laga kaabo, si ay iyada nolosheeda u manaj karayso awlaaddeeda iyo gurigeeda, xaquuqiyaadka ay leedahay iyada inay u ogaato, iyada waajibaadka saaran ay u ogaato. Marka meeshaas waa meesha oo waxyaaba badan iyo dadka bulshada wacyigelin badan loo sameeyo insha allah. Waxaan ku talin lahaa horta wacyigelin badan in la sameeyo bulshada, in wacyigelin badan loo sameeyo. Waxaan ognahay dumarka inay yihiin ugubdhaxaadka, inay yihiin waxaad kasoo qabataa hal sheeg haddaan ku tuuro. Maanta haddaa guri lagaaga tago oo ilmahaadii lagaaga dhex tago, mahayn kartid. Midaa wax kuu sheegaya, midaa wax kuu sheegaayo, boqol qofood haddii wax kuu sheegaan waa xanaaqay. Intaas iidaa isku hayso. Marka inaan dareenno horta gabdhaha waxay ahaayaan inay ogaadaan dadka. Marka waxaan ku talin lahaa wacyigelin badan in loo sameeyo dadka, si ay u ogaadaan waxa ay naga hayaan, dumarka ay naga hayaan. Sheekh Cabdullaahi. Waxaan ku talin lahaa aniga si tacadiyadaas u joog yacni u yaraadaan, in wax lagu dadaalo, xoogga la saaro waxbaridda gabdhaha. Gabadhu markay waxbarato, marka si ay waxbarashadeeda u dhammaysato, inay haysato dhiirigelin bulshada oo dhan ay ka haysato, gurigii ay ka haysato, yacni walaalaheed ay ka hesho, aabihii ay ka hesho, hooyada ay ka hesho, macalimiintii, maa cid walba ay dhiirigelin la dhiirigelinayo oo yacni waxbarashada inay heer ka gaarto, meel walba ay sidaa dhiirigelintaa ka helayso. Mar hadday waxbarato, waxa weeye iyadaa mataqaanaa wax badanay iska oo dhibaata ayay mataqaanaa ka badbaadi kartaa. Marka aniga waxbarashadooda lagu dadaalo qodobkaasaa muhiimadda hala saar leh. Cabdisalaam maxamuud ayad waa mahadsan tahay iskuley saaxiibada kalena waa ka hadleen xalka, laakiin ani waxaan rabaa inaan dhaho arrimahaas ay ka hadleen waan ku raacsanahay, laakiin si guud inaan dhaho xalku wuxuu ku jiraa horta dhaqanka annaga aan leenahay dadkeena Soomaaliyeed waxa waaye dhaqanka kala weyn wax walba. Culimada hadday hadasho oo diinta ka hadashay iyo dadka maadiga hadday hadlaanba, mar walba dhaqanka ayaa kala weyn. Marka dhaqankan oo dumar liidista ah in la zuuliyo waa arrin aad iyo aad muhiim u ah oo xoogga la saaro, maxaa yeelay gabdhaha aad iyo aad runtii u yihiin dad talent leh oo karti leh. Markaa fiiriso xataa goobaha waxbarashada sidii hore ma aha. Kaalmaha ugu horreeya ilaa heer jaamacadeed anaga waxaan la tartamayna gabdho koowaad, saddexaad, labaad galaayo aan la tartamayna. Hadda iskuulada markaad tagtid xataa dadka ugu fiican ugu firfircoon ay ku jiraan marka waxbarashada laga hadlayo. Marka qof intaasoo karti ah leh inaad dhahdid yacni wuulitaa wax oo aad iyo aad looga fiican yahay waaye, maxaa yeelay hadda maamooyinka oo dadka hawsha hadda magaalada ka haya oo wax aad iyo aadka u qabta, hadda maamunuurto kaleetaa ka mid a maamunuurto kun gabdhood ayay meel ku haysaa. Ma jira hadda magaaladan hal wiil ama hal nin oo kun wiil ku haya oo lacag la'aan wax ku bara, ma jiro. Yacni kartida gabdhaha ay leeyihiin dhaqankaas oo micnaha dumar liidista ah waa dhaqan annaga nagu dhex jiro waaye, kaas oo aan la zuulinna waxba lagama qaban karo. Way aada u mahadsan tihiin daawadayaal, Cabdisalaam Maxamuud Xabiib iyo Sheekh Cabdullaahi Axmed Garuun iyo Saalax Ismaan Qaasim iyo Nuurto Maxamed Cadow, anigoo ah Aweys Xaaji Nuur Aweys R ayaa idinla socodsiinayay. Inta aynu kuwada kulmi doonno barnaamij kale, nabadgelyo.